إلا أي هدا إنت لحقيجيي سدح عسكري أيها كو جيريوتي كدي مركي حالي فيدكي قرح مينو أو لغو حري قرية ومغالا داكسماية كد غنيا هاي وزيركا ديغانكا يارمها دالحيسكا إمامولك جبلان عيديد سلايبان حاشي qarxan miino ayaa sida goobjoogayaashu ay xaqiijiyeen wuxuu ahaa mid xilli hore lagu sii diyaariyay daaqada qol ka mid ah guriga wasiirka oo ku yaala xaafada Sinai ee magaalada Kismaayo gaar ahaan qolka qaraxa uu ka dhacay ayaa ahaa midkii ay jiifan jireen ilaalada wasiirka ee qaraxa ku geeriyootay lama soo sheegin khasaare kale oo ka dhashay qaraxan marka laga reebo saddexda askari ee ku geeriyootay weerarka wasiirka deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland Aidid Saleban Hashi oo telefoonka magaalada Kismaayo aan kula hadlay ayaa ii sheegay inuu caafimaad qabo oo aysan jirin wax dhibaato ah oo ka soo gaartay weerarka marka laga soo tago in ilaaladiisii uu weerarkaasi ku waayay qolka jiifka ku jiray oo markaasan rabay inaan seexdo anigu oo qolkii jandarweyd ku taagan oo rabay inaan furo baqar ku dhacay wiilasha qaar ku dhacayna qol bay wada joogeen markii aan banaanka u soo baxay oo aan arintii arintu qolkii uu isla eryay ma banaanka u soo baxay waxaan siri bal fiiri ninka banaanka joogay baan wax maxaa dhacay markaas uu yiri qolkii wiilasha ku jiray baa la qarxiyay marka qolku isid banaan buu ahaado qolka sida dukaamada oo kale loo diyaariyey buu ahaado isid banaan kale isid kuleh darisad banaanka aana leh laakiin guriga inta kale saddex ka dhis buu ahaa darisadii marka banaanka loo saaray miino miinadaasa lagu qarxiyey saddexdaa nin sidaasay ku dhinteen ina lilaahi wa ina ilaahi raaji'uun baan leenahay ilaahay naxariistiisii jarno hasiiyo dadkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna tacsiib aan u dirayna sawiriyeyma ilaahay imu ka siiyo saddexdaa nin laba wiil walaalay ahaayeen oo wiil nin yaroo dhalinyaro ah oo gaxaafada iska jooga uu ahaa ninna wuxuu ahaa wiil securityga oo amniga ah oo arigay la shaqaynayay ninka kalena adeegambay ahaa isdhexaasay wax dhacday kiida saddexdiiba waa geeriyoodeen aawa hadda naga xaysaaray berisa wax un baan duulaynaa insha allah marka sidaas weeye aday sidoo ku dhacay marka saddexduba ilaaladaada ayay ka mid ahaayeen laba nin askar bay ahaayeen ninna wuxuu ahaa nin dhalay baaraha ka dhashay dhimashada saddexda nin ah weeye wax kaba dhibaata ma jeed gurigii dee ku dhacay beesku qaraxa la saaray daaqada haydna guriga waxyar waxbaa ka jabay aan weynayn oo intii dee miinadu ka baxday miinadu intay ka baxday qiyaasta oo kale abaa ka daloolshabay wax kaba wa khasaare ahayn ma dhiban marka bartilmaameedku muxuu ahaa ma ujeedka qaraxa maxaa la leeyahay wararka dhelisaan wax howlgal ah ama dad loo soo qabtay weerarkan dowladdu ay sameysay ma jiraan waa beeshii wax yar kadib waa la yeesho xeer guriga dhaqtar baa la ii soo xeer dhiigaga iyo in wax laga cabiro sokorta iyo marka hadda wixii hawlgalka ciidamada ku qabteen kama warqo wax kale oo dhaawac ah ama dhib kale oo ka soo gaaray weerarka miyaa jira anigu dhaawac ama ma qabo dhaawac ama ma qabo dhib oo soo gaaray oo raggii baa ku dhintay oo dhibaatada degeerida saddexdaa dhina oo wax weyn oo dhibaato weyn laakiin aniga naftood ahaan dhibaato ma qabo jirkana waxyama dhibin maskaxdana wax kaba qabee waa miyi qabaa ammaanka magaalada Kismaayo ayaa bilihii lasoo dhaafay u muuqday mid faraha kasii baxayay laba habeen uun ka hor ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay weerar bambaanooyin ah ay ku qaadeen guriga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Baalle Xuseen halkaasoo ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ahaa ilaaladii iyo dadkii ka agdhowaa goobta iyadoo sidoo kale 26-kii bishii hore ay ahayd markii rag hubaysan ay bartamaha magaalada Kismaayo ay ku toogteen maamulihii shirkadda Amal ee magaalada Kismaayo Cabdullaahi Cabdisalaan Shigshigow Khadar Maxamuud Xareed VOA Nairobi